halkani waa BBC London Africa da bari saacadu waa 9:00 fiidnimo oo buuro ah. Fiid wanaagsan idilkiin baa akhyaarta na dhageysanaysa meel kasta oo caalamka ku sugan tihiin ba waa habeen 4 iyo 5 soo galeysa bisha Disembarna waa 2017. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah: We have a big announcement coming up at 1:00. Perhaps a couple of you will be there, maybe not, but it's a big announcement. It's an announcement concerning Israel. Donald Trump oo sheegay in uu laba raagay go'aanka uu ku dhawaaqi doono ee Qudus. In yar kadibna waxa la filayaa inuu ku dhawaaqo garabka Al-Fatah ee Falastiiniyiinta oo sheegay inuu Mareykanka ka baxay kaalintii uu dhexdhexaadka ka ahaa ee Israel iyo Falastiin. As Fatah, we think that there should be a very serious reaction that the United States actually has maamul goboleedka galmudug iyo ahlul sunna wal jamaa oo kala saxeexday heshiis awood qaybsi ah in magaca galmudug iyo calankaba loo daayo sida ay hadda yihiin, in la siiyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee ahlul sunna wal jamaa awood maamul oo ah madaxa xukuumadda. Waxa kale oo aan idin hayaa madaxweynaha Turkiga oo noqday hoggaankii ugu horeeyay ee Turki ah ee booqda dalka Griiga Abid. Mareykankuna Ra'iil Oondhiga waxa ugu baaqay inuu ka noqdo in loo dhaariyo xilka madaxweynaha toddobaadka soo socda. Wararkii cayaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Fiidnimo. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa isku soo dubariday, aniga oo Cabdixaafi Cawir Ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya caawa iyo caalamka. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka BBC da Cabdirsaaq Xaji Maxamed Siraad ayaa ino haya. Cabdirsaaq maxsanid Cabdi Xaafid, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa sheegay go'aanka uu ku aqoonsanayay Quds inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil inay ahayd mid hore la sameeyo, isagoo la shiray golihiisa wasaaradda waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono rasmi ahaan goordhow. Trump waxaa la sheegay uu yiri madaxweynayaashii hore ee waddanka Mareykanku waxa isku dayeen inay wax ka qabtaan, laakiin waxba kama ay qaban. Hore caalamku waxa ay muujinayeen werwer weyn tallaabadan isbeddelka ee ku imanaysa siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe. Aqalka cad ee waddanka Mareykanka oo doonaya inay cabashadaasi yareeyaan isbeddelka ka imanaysa ayaa waxa ay sheegeen Trump diyaar inuu u yahay xalka laba dal in la sameeyo buu yidhi haddii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay aqbalaan. Trump waxaa la filayaa in safaaradda Mareykanka uu leeyahay uu ka wareejiyo Tel Aviv oo loo wareejiyo Quds. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu doorashada u carari doono sanadka soo socda. Putin waa 65 jir, waxaana uu dalkaasi Ruushka hoggaanka hayay ilaa 2000. Saadaasha wararka dhinaca doorashooyinka ayaa muujinaysa si sahlan inuu ugu guuleysan doono. Ruushku waxa ay sheegeen ama ay ka cabanayaan cayaartoogooda la sheegay in loo diidan yahay inay ka qayb galaan cayaaraha Olombiga ee ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la sheegay hay-adda qaabilsan Olombiga adduunka IOC inay sheegtay in ay mamnuucayso cayaartoog Ruusha oo Ruushkuna ay leeyihiin waa mid aan hore loo arag, iyadoo lagaga cabanayo inay dadkaas cayaartooga ah siiyeen waxyaaba jirkooda kobciya. Mareykanku waxay ka codsanayaan ninka mucaaridka hogaamiye ee waddankaasi Kenya Raila Odinga inuu joojiyo qorshaha si aan rasmi ahayn loo doonayo in la caleemo saaro toddobaadka ee nagu soo aadan. Odinga waxa uu ka cabanayaa in lagu shubtay doorashadii ku celiska ahayd ee dhacday bishii Oktoobar ee uu ku guuleystay si weyn hogaamiyaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo aqlabeed weyda uu helay. Ninka u qaabilsan arrimaha Afrika waddanka Mareykanka arrimaha dabada Donald Yamamoto ayaa waxa uu booqanayay waddankaasi Kenya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay labada dhinac inay wada hadlaan. Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa la sheegay in la yareynayo, waxaana la sheegay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo waqtigii la sameeyey ciidamada 2007. Ciidamada ugu horreeyay ee dalka laga saarayay qaarkood waxa ay yihiin kuwa Uganda oo ahaa iyagu kuwa ugu tirada badan le ciidamada nabadgelyada ilaalinaya jooga Soomaaliya. Waxaa jira ciidamo ka socda Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Ethiopia oo iyaguna ka tirsan AMISOM. Waxaana la sheegay in kun la yareyn doono ciidamadaasi dabayaaqada sanadkan, iyadoo ciidamadu mar ay gaadheen 22,000
oo askari. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo inala socodsiinayay wararka BBC da degeystayaal barta Facebook ayaa sidoo kale toos noogala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay halkani waa London. waa hagaag sidii aad warkaba ku maqlayseen madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in go'aanka uu ku aqoonsanayo Qudus inay noqoto caasimadda Israa'il in lala xabsamay iminka waxa la sugayaa Donald Trump waa uu soo galayaa goor dhow waanu idin la socodsiin doonaa hore waxa uu sheegay in ku dhawaaqista rasmiga ah ka hor waxa uu yiri madaxweynayaal badan oo hore ayaa yiri waxbaanu ka qabanaynaa laakiin waxba ma ay sameynin isagoo warbaahinta la hadlaya goor dhaweyn waxa uu yiri inuu ku dhawaaqi doono mar hore ayaabay EAK. We have a big announcement coming up at 1 o'clock. Perhaps a couple of you will be there, maybe not. Ku dhawaaqitaan weyn ayaynu sameyn doonaa taasi oo dhacaysa saacadu marka ay tahay kowda. Laga yaabee in qaarkiin ay joogi doonaan halkaasi. Laga yaabee maya. Laakiin ku dhawaaqid weyn ayaa jirta waa dhawaaq saameynaya Israa'il iyo Falastiin iyo weliba bariga dhexe madaxweynayaal badan waxa ay sheegeen inay doonayaan inay wax qabtaan kadibna ma sameeyaan ha ahaato arrin geesinimo ku salaysan ama maskaxdooda oo ay beddeleen idiima sheegi karo arrinka laakiin dad badan waxay yiraahdaan waxbaan sameynaynaa mana sameeyaan waa hagaag weli waxa la sugayaa Donald Trump imika un ayuu soo galaya balse Nasir Qudwa oo kamid ah xubnaha garabka Falastiiniyinta oo ku sugan Ramla daanta galbeed ayaa sheegay inuu Mareykanka ka baxay kaalintii dhexdhexaadka ahayd ee ay kaga jireen wada hadalada nabadda ee Israa'il iyo Falastiin as fatah we think that there should be a very serious reaction hadii aanu nahay fatah waa inaanu muujino gilgilasho ballaadhan mid aad u weyn oo ka timaada Falastiiniyiinta una dhiganta arrinta Mareykanku halka iska taageen oon kana yareyn kana badnayn taasoo ay ku jirto xaqiiqada in Mareykanku dhab ahaantii uu ka baxay dhexdhexaadkii meeshana laga saarayo doorkiisii ahaa arrinta daacad inuu ka yahay halka aad dhegaystayaal wali nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da Donald Trump waa uu soo galay isagii ayaa la sugayaa inuu hadalka bilaabo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa iminka studio-ga ila fadhiya Mawlid aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi Xaafid ha wax badan ayaa la sugayay saacadii uu qabsaday madaxweyne Donald Trump waa ay gaartay aan wax yar idin maqashino thank you we cannot solve our problems by making the same failed assumptions and repeating the same failed strategies of the past. Old challenges demand new approaches. My announcement today marks the beginning of a new approach. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegayaa in ku dhawaaqitaankiisa ay noqonayso maalin weyn oo taariikhi ah. Relocate the American embassy to Jerusalem. Isla markaasna safaaradda Mareykanka that city. And so importantly is Israel's capital. Si buuxda wuxuu ugu dhawaaqay Donald Trump in ay noqonayso magaalada Qudus caasimadda Israa'il waxa kale oo uu sheegay safaaradda Mareykanka la rabi doono. By unanimous vote of the Senate only 6 months ago. Lix bilood ka horna inay isku raaceen golaha Senate-ka Mareykanka. Every previous American president has exercised the law's waiver. Refusing to move iyadoo madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ay inta badan ka waabanayeen inay ku dhawaaqaan taasi oo ay dib u dhigayeen capital city inaan noqonayso caasimadda issued these waivers under the belief that delaying the recognition of Jerusalem would advance the cause of peace some say they lacked courage qarkood waxay sheegeen buu yiri inay geesinimo aysan ka ahayn inay ku dhawaaqaan arrintaas laakiin inay ahayd baa inay fahmaan arrintaas ay ahayd buu yiri madaxweynuhu after more than 2 decades of waivers labaatan sano uu ku dhaw oo dib loo dhigay in safaaradda Mareykanka lagu dhawaaqo in loo rarayo magaalada Qudus hadda wuxuu sheegayaa in aysan jiri doonin dib loo dhigo go'aankana uu sidiis u dhaqan geli doono wuxuu rajaynayaa in arintaasi ay dhaliso arrin kale waxa kale oo ka hadlaya
to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Waxaan si rasmi ah u cadeynayaa una aqoonsanayaa inay tahay magaalada Jerusalem ama Quds caasimadda Israel. To deliver. Today I am delivering. Maanta ayaan soo jeedinayaa. This course of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians. This is a long overdue step to advance the peace process and to work towards a lasting agreement. Israel is a sovereign nation with the right, like every other sovereign nation, to determine its own capital. Si kasto adduunka wadan kasto adduunka ka jira wuxuu xaq u leeyahay ama go'aansan karaa buu leeyahay inuu leeyahay caasimadiisa. It was 70 years ago. Todobaatan sano ka hor bay ahayd. United States under President Truman. Markii madaxweyne Trump ee wadanka Mareykanka uu aqoonsaday dawladda Israa'il ama qaranka Israa'il in the city of Jerusalem. The capital the Jewish people established in ancient times. Today, Jerusalem is the seat of the modern Israeli government. Marka wuxuu leeyahay hadda 27 sano ka hor ay jirtay ku dhawaaqitaanka Israel asaaskeedi dhismaheedi waxay hadda Israel u jihaysanaysa nooc cusub waana fursad cusub of the prime minister and the president. Inay noqoto madaxweynaha Israa'il iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkaas inay noqoto xaruntooda iyo dawladda Israa'il inay noqoto halkaas xaruntooda ayay tahay buu yiri xaq bay tahay taasi. And military leaders have met their Israeli counterparts in Jerusalem, as I did on my trip to Israel earlier this year. Jerusalem is not just the heart of three great religions, but it is now also the heart of one of the most successful democracies in the world. Over the past seven decades, the Israeli people have built a country Donald Trump leg uma u jaraqsiin baaqi caalamka dunida muslimka Falastiin iyo dalalka Carabtaba waxa uu ku dhawaaqay in uu aqoonsaday Qudus oo uu aqoonsaday caasimada Israa'il waxa uu sheegay in aan shaki ku jirin Qudus ilay tahay ubucda laf dhabarta saddexda diimood ee adduunka ugu waaweyn. The stations of the cross and where Muslims worship at Al-Aqsa Mosque. However, through all of these years, presidents representing the United States have declined to officially recognize Jerusalem. Waxa uu sheegay in saddexda diimood waa Islaamka, waa diinta Masiixiga iyo diinta Tooradaba lagu caabudo Qudus. Waxa kale oo uu sheegay in uu Maraykanku muddo dheer ka cagajiidayay in uu aqoonsado Qudus inay noqoto caasimadda Israa'il. Or less than a recognition of reality. It is also the right thing. Waxa la gaaray buu yiri xilligii aynu aqoonsan lahayn xaqiiqda. That is why, consistent with the Jerusalem Embassy Act, I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv. Waxa kale oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu amrayo wasaaradda amuraha dibadda ama waaxda amuraha dibadda Mareykanka in ay si buuxda ugu tala gasho inay raraan caasimadda uu ku magacaabay Israa'il inay yeelan doonto ee Qudus ama Jerusalem safaaradda Mareykanka ay si buuxda u sameeyo. Cabdixaafid, waynu ku sii jiri doonaa arrintaasi. Waxyaalaha kale ilaahay hadda sida degdega u soo baxaya waxay ka mid tahay guud ahaan safaaradaha Mareykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay in si buuxda ammaankooda loo adkeeyey. Haddii aan magaalada u gudubno Qudus magaalada Jerusalem, waxa iyadana jirta in calanka Israa'il laga lulay derbi weyn oo ah derbiga masaajidka Al-Aqsa ku dhow oo ah meesha inta badan saddexda diimood ay ka hadlaan
haddana dib ugu laabano arintan waxa jirtay in sanadkii 1995-kii ay golaha Congress-ka Mareykanka ay ku dhawaaqeen marka talabadaasi hadda way cadaatay madaxweynaha inuu ku dhawaajiyo wa hagaag aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mawlid Haaji Cabdi halka aad degaysiyaal naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ABBC da idaacadeeni caawa iyo caalamka ayaynu ku guda jirnaa Donald Trump deg uma uu sharaq siin baaqi caalamka dunida muslimka Falastiin iyo dalalka Carabta waxa uu ku dhawaaqay inuu u aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'il safaaradda Mareykanka magaaladaasi loo rarayo waxa hadaba dhinaca kale khadka telefoonka ku jira Dr. Saad Sheikh Cismaan Nuur oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Islaamka Dr. Saad aad ayaad u mahadsan tahay maxaa lagu fasiran karaa ku dhawaaqistan Donald Trump waad mahadsan tahay waa dhegaysanayay iyo idinla dhegaysanayay madaxweynaha hadalkiisii xaqiiqa horta way jirtaa oo ninkan waa madaxweynihii dalka Mareykan weeye taa cid kuma haysato laakiin madaxweynaha dalka Mareykan siyaasadiisa dibadda aad iyo aad baa loo qawitsan yahay waliba dhinaca bariga dhexe wax ku kallifay maanta inuu siyaasadihii hore ee afartii yaani haday ugu yaraato afartii madaxweyne isaga ka horreeyay ay ka joogsadeen oo leeyahay dani dunida carbeedna uguma jirto innagana dani inooguma jirta aan saabo saawayn horinta oo dawladdani Israa'iil mar haddaynu aqoonsanay ma aha inaynu arko inaynu inagu dadkii Islaamka ahaa iyo dunidii kale ee carbeed oo dhan inaynu ku dultumanayno tii ayuu bedelay maanta dad badan oo siyaasadda waxay u arkaan mid khalada inay tahay mid cawaaqibtooduna aanay wanaagsanaan doonin ayaa loo arkaa runtii waa tahay Dr. Saad caalamka oo dhami baaq ayay u jeediyeen Ingiriiska Turkigu aad ayuu uga qayliyay wadamada Carabtuna waa ay ka hadleen maxay imika samayn karaan ayaad leedahay dibadda meesha taagani waxa weeye waxay samayn karaan waa fara badan yihiin wax weeye wax la samayn kara wax macna leh oo gobolkan ku soo duuduuca nabadgelyo iyo wanaag iyo isbaxaysi ayaa loo baahan yahay runtii waxay samayn karaan wax weeye sida imika baayda cad ka sheegayeen daraayigoodu waa sheegeen dunida carbeedna maanta maalin ay ka daciifsan tahay anigu intaan jiray ma arag dunida carbeedna siyaasadeeda dayni maalmo basaasan waa ku jiraa waa caalam daciifay gudihii dagaal ka socda khilaaf baa socda maanta marin ay kaliidato carabi way yartay runtii Soomaay marin yelkadeedii haddana waxa weeyoon dee dunida carbeed ku farximeysay ee wixii la sameyn karuun baa la sameyn karaa waxaanan ka baqaraya bariga dhexe nabadiisa arrintani inay bilow u noqoto ba iyo baaba ka bilaabma falastiiniyiintu waa qarxayaan waa maqlaysay oo dee waa sheegtay dunida carbeed waxay sheegtay meel nin muslimi jooga ama carabi oo midka laga soo dhaweynaya ma jirto taasina waa taxalista ee laga yaabo inay keento dagaal iyo mashaakil iyo dhiig ka daata meesha waa hagaag Dr. Saad haddii aynu eegna dhinaca kale waxa aynu ka warhaynaa in iminka wadamada carabta laftooda ay khilaaf ka jiro qadar in loo jaray xiriirkii ma laga yaabaa in carabta laftoodu ay khaatiyaan istaagtay oo arrinta Qudus dina uun inay u dhacdo ay doonayaan hadal baa jira baa la leeyahay oo la leeyahay maamulka madaxweynaha iminka hadlayay oo la leeyahay dowladaha carabeed qaarkooda waliba Saudi Arabia ugu weyntahay hadii beedankeeda la leeyahay waxaad moodaa sida la sheegayo in la doonayo in lala dagaalamo hadii ra'yigaasi uu sax yahay weeye waana si isdaba joogan midkaas uu u socdaa dowladda Saudi Arabia dowladda kale oo iyada raacsanayay inay Iran doonayaan inay la dagaalamaan inay ka saaraan gobolka oo siyaasadeeda ay khaliijka carabeed oo dhan dibadda ka dhigaan taasi waxay keentay baa leeyahay xiriir hoose oo gaar oo dowladda Saudi Arabia iyo dowladda Mareykan maamulkan madaxweynaha iminka hadlay maamulkiisa uu dhaxmaray kaasi waxa laga yaabaa inuu bal meel uun hadda gaaray laakiin waxaan u maleynayaa arintu sida ay tahay hadalkan uu madaxweynuhu yiri wuxuu ka hortagay runtii ittifaaqiyadii ama arrintii la isku waafaqay Oslo 1993-kii midkaasuu ka baxsan yahay runtii kaasina waxa weeye dowlad loo dhan yahay oo labada dhinacba u dhan yihiin in la sameeyo Jerusalemna magaaladan la yiraahdo Al-Quds
mowqifka la iska taagay uu ahaa marka la heshiiyo ee yani nabadgelyo lagu heshiiyo bal halka la dhigaya arrinteeda maalintaas uma laga hadli karaa waa ka hordhac kani aan loo baahnay waa hagaag ee dr saad sheekh usmaan nuur khadka telefoonka igu jir tagaystayaal halka aad wali naga la socotaan waa laanta af soomaaliga ee bbc da barnaamijkeeni caawa iyo caalamka ayaynu ku guda jirnaa wararka ugu dambeeyay Donald Trump madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu ku dhawaaqay in uu aqoonsaday oo uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimada dalka Falastiin safaaradda Mareykankana magaaladaasi dalka Israa'iil aan idhaahdo eh safaaradda Mareykankana waxa loo rarayaa magaaladaasi bal markana ra'yiga dhageystayaasha ee dhinaca Facebook oo codno reebay aynu dhageysano BBC Soomaali waan di salaamay magacaygu waa Dayib Diga Caydid waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa runtii aad baan uga xumahay go'aanka uu Donald Trump ku qaatay inuu ka dhigo caasimada uu aqoonsado caasimada Israa'iil magaalada barakeysan ee Qudus waana arrinta maanta loogu hadlay inta badan ee magaalada Hargeysa aan joog run ahaantii dunida Islaamkuna way la qabtaa balse dhibta taa ka sii weyn ayaa inaan jirin maanta quwad Islaam oo mowqif isku raacsan ama ka hor iman karta arrintaas alaykum magayu abdullahi maxamed muse waxaan ka soo hadlayaa magaalada boosaaso hadii aan ra'yi ka dhigto go'aanka trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado magaalada qudus caasimada israa'iil waanti waxa dabar jab weyn ku noqonaysaa wada hadaladii u dhaxay falastiiniyiinta iyo israa'iil trump yusan moodin in qudus ay leedahay falastiiniyiin balse ha ogaado inuu dardaansanayo muslimiinta caalamka assalaamu alaykum magacaygu waa saxardiid xaashi ardaale waxaan joogaa magaalada boorama runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay wareejintaasi oo Mareykanku ku wareejinayo oo ka dhigayo Qudus caasimada Israa'iil waayo Qudus hadii aanahay dad Islaam ah annaga waxay noo tahay xarun muhiim ah waana noo tahay khadka cagaaran sidii madaxweynaha Turkiga khadka in guduudan sidii madaxweynaha Turkiga uba sheegay waana arin aad iyo aad aan uga walaacsanahay asxaabta Facebook ra'yigooda ku dhiibatay ayay ahayd Dr. Saad aad ayaad u mahadsan tahay ma isleedahay maadaama oo Mareykanku Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil inay arintu sidaas ku dhamaanayso adigoo ii soo koobaya maya way ka fogtay kuna dhamaanmayso waxaana laga yaabaa madaxweynuhu wuu hadlay waxaa laga yaabaa sanadka soo socda iyo ka dambeeyaba inaan wali safarada la raarin oo dhibaatooyin kale oo gaar ah oo ku saabsan halka laga sameynayo iyo waxyaalo kale jira laakiin sidaad adigu i weydiisay imanka anigu imanka uma arko arintaas inay wanaag soo duduucayso wa hagaag dagestiyal wararka Soomaalida hadii aynu u nimaado magaalada Muqdisho waxa galankii dambe si rasmi ah heshiis ugu kala saxeexday madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha maamulka ahlus sunna wal jamaaca ee gobolada dhexe iyada oo ay goob joog ka yihiin madaxda dawladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo xubno ka socday beesha caalamka heshiiskan oo qaybtiisii hore toddobaadkii hore lagu saxeexay dalka Djibouti ayaa dhigaya in awood qaybsi laga sameeyo hay'adaha maamulka ee galmudug wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan oo ka qayb galay saxeexa heshiiskaasi ayaa warbixin Muqdisho Gordoweyd anaga soo diray heshiiska dhowr iyo toban qodob ka koobnaa ayaa intiisa badan waxa diirada lagu saaray hanaanka loo qaybsanayo maamulka galmudug iyadoo markii ugu horeysay maamul goboleed Soomaaliyeed uu yeelanayo wax uu eeg ra'iisul wasaare kaas oo magaca la siiyay uu yahay madaxa xukuumadda Ali Cabdi Wardeere oo kamid ah gudiyadii ku jiray heshiiska labada dhinac ayaa akhriyay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen iyo sida ay noqonayso awoodda xilka cusub ee la soo kordhiyay ee ah madaxa xukuumadda in madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen ee galmudug ay sii haynayaan xilka in magaca galmudug iyo caalankaba loo daayo sida ay hadda yihiin in la siiyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee ahlus sunna wal jamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda chief minister of ministers awoodiisana ay ka mid yihiin horgeynta golaha shacabka wasiirada wasiir dowliyaasha wasiir ku xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo gudoominta fadhiyada golaha wasiirada waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa mar walba madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada wasiir dowliyaasha wasiir ku xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada waxaa lagu heshiiyay in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha
شيخ محمد شاكر وآه نكا أسعي حيدنا أهل السنة وحي حدا كدن بيانا نقونا يا مدعها حكومة قل مدوك أيا شاكي إنو سود وين يو هشيس قلقاري إسلاماركانا وكاعد سنة يدولة فدرالكا يباشا عالمكا إني قيبتو دكا قاتان فلينتا هشيسكا مركا عادي آذان أسود وين هيا مدح وين هيا رئيس الوزارة هيا الدولة دينا فدرالكا صوماليا هشيسكا هل كان كدعي وحان دولة فدرالكا أغو باغيا بيش عالمكا أغو باغيا إني تابقليا إني قرب استاغان قبل لدى دحا وحي أي كهك ردين وكلا مغنانتا أي كلا مغنائيين وكهك ردين مانتي وفديان مدحوينها قل مدوك أحمد دعاليه قل حاف وكهد ليه شيزكا أي ودقارين إيقا إي أهل السنة أي عشاقاي إنو إساقو يهي ننك حلكيس اللقايبي إي تناسل كسامي وحونا دولدة فدرالكا إي باش عالم كوباقي إني فوليان وحيابيه وغباق داي قل مدوك كلاقايب سنانتي مددا كدح جرتاي إلا يوحا قرر جايدا يهينا نغو نكوي سوتاقا oo si fiican isugu taga oo inta naga haday degdeg baan u dhameysan doonaa insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in la 15 ka bisha soo socota muddo bil gudaheeda inaan wax kasta oo naga dhimanay dhameystirano caasimadeedii dabdhawano adigu muddo waa qaadanaysaa in la soo guuro laakiin si tartiib tartiib bal cidii caasimada naga maqan iyo xoolaha naga maqan sidii sheekh uu sheegay balaha way noo iman doonaan insha Allah mar hadan caasimada istaagno madaxweynaha Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas oo ku hadlayay madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood fadhiyay xafladda saxiixa heshiiska ayaa soo dhaweeyay dhammaynta khilaafka galmudug isagoo sheegay inuu dan u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u maraynayaa aniga iyo waare oo maraynayaa oo labada dhinac waxaan u maraynayaa kaxiga state-kan hadda jira dan ka wada hadlaynay de si gaar ah ayay noo taabanaysaa runtii of course Soomaali oo dhan ayuu heshiisku u yahay wanaag laakiin annaga xigtaanahay daris baanahay ehel baanahay si gaar ah ayuu noo xuseeyaa si gaar ah ayuu noo taabanayaa si gaar ah ayuuna nabadgelyadayada iyo wada jirkayaga u taabanay uga shaqeynaya insha Allahu dhameystirkiisana waa ka wada qayb qaadanayna dhusumareeb iyo galdhowaan wala isugu tagay insha Allah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo goobjoog u ahaa saxiixa heshiiska galmudug ayaa sheegay in fulintiisa looga fadhiyo madaxda galmudug iyo shacabka goboladaasi dawladda dhexna ay gacan ku siin doonto annagu hadda meeshan markhaati aan karnahay kulligeen waana la saxiixnay inay dhaqan gasho laakiin iyaga laga rabaa iyo shacabka reer galmudug inay hirgeliyaan dambiyeysiintan oo ay ka hormariyaan danta guud ay ka hormariyaan waxba ay ka hormariyaan bacdama madaxdoodii ay diyaar u yihiin ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul waxa la rabaa xildhibaanada naftooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo golaha wasiirada hadda joogana waxa la rabaa saasoo kale inay muujiyaan shacabkan waxa laga rabaa inay iyaga naftooda tanaasul ay muujiyaan taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisinta Ibrahim Maxamed Aden BBC Muqdisho dilaa kale heshiiskaasi markii la saxay ayaa wariyeyna Ibrahim Maxamed Aden waxa uu aragtidooda heshiiska weydiiyay qaar ka mid ah dadka reer Galmudug ee goobjooga u ahaa xafladda saxayha magacayga waxa la yiraahdaa jamaad maxamed cali jamaad jubjub aadi aad ayaan ugu faraxsanahay maanta halkan waxa ka dhacay heshiiska galmudug waxa weey qof kasta oo Soomaali ah meel walba uu joogo caawo farxad ayuu la seexan leeyahay wax aadi aad waana laf dhabarka Soomaaliya gobolada dhexe waa meesha kaliya oo maanta maaragtay qof kasta oo Soomaali ay degantay deegaan ahaan u leed oo cid u kala soo aan jir marka farxad ayaan la aan aadi aan la aan maartay caaw ku faad aan mu faraxsan boqol jiska wala saxay laakiin masleeda uu fulaya waa fulaya boqolkiiba boqol aad buu fulaya sida aan rajaynayna Ilaahay ka rajaynayna magacayga waxa la yiraahdaa Cabdinuur Geele heshiiska galmudug iyo Ahlus Sunna wal Jamaa dhaxmaray waa heshiis dhab ah waana fulayaan biidnillaahi kariim waa hagaag dhageystayaal wararkeena kalena waxa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa maanta booqashadii ugu horeysay Abid waxa uu ku tagay magaalada Athens ee dalka Greece 6 iyo 6 sanadood ayaanay labada ayaanay hoggaamiyasha wadamadaasi isbooqan waxana ay ku dhawaadeen in ay dagaalamaan mar asii horeysay Mareykanka isaguna wuxuu ugu baaqay inuu Raila Odinga ka noqdo in xilka loo dhaariyo Mowlid Xaji Cabdi iyo wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Donald Trump hadalkii uu soo gabagabeeyay waxaa la sheegay in madaxweyne ku xigeenka wadanka Mareykanka uu Mr. Pence u tagi doono wadankaasi Israa'il hadalkiisii wuxuu ku soo gabagabeeyay madaxweyne Donald Trump ilaahay ha la jiro Israa'il ilaahay ha la jiro Falastiin ilaahay ha la jiro Mareykanka
وهجاج دجستيال قطبي عيارة هقول دبي إذا موليت واحد لجور لو عدوان تعيارة كم إذا جامبيونز ليغا ليفربول يسبارت موسكو وكل مدونة شختر يامانسيتي وكل مدونة ريال مدريدنا بروسيا دورتموند أي كل مدونة دجستيال قطب كاسير كسر قبلين إذا عدى لتر يبريت تطبيق الصبح نمو سداس يوه نبات جليو